kubanaan shacab ah oo wa ku noolaa magaalada gaarisa iyo yi tuulooyin ku yaalla ismaamulka tana riva ayaa ka barakacay fatahaado ka dhashay webiga tana oo karaarada jabsaday iyo roobab mahegaan ah oo maalmo ka daayay dalka kenya saraakiisha ayaa sheegay in dadka deegaanka lagu qasbay in ay badbaado u raadsadaan dhulka joogga sare kadib markii daadadka ka yimid webiga ay qariyeen guryahoodii dadka ay fatahaadu saameysay waxaa ka mid ah ibraahim sankuus aadan oo siddeetan jir ah kana soo jeeda tuulada bulabunda waxa uu sheegay in isaga iyo qoyskiisa oo ka kooban afar iyo toban caruur ah iyo afar xaas ah ay u carareen dugsiga hoose dhexe ee jariibu si ay halkaasi ugu badbaadaan waxa uu shaaca ka qaaday in afar bilood ka hor ay hoy ka dhigteen hal iskuul kadib markii rababkii haalniino ay ka barakiciyeen kumnaan soomaali ah oo gaarisa ku noolaa dhinaca kale aadan xasan bile oo ah gudoomiyaha dadka naafada ah ee magaalada gaarisa ayaa isna ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku xaraysan dugsiga hoose dhexe ee jaribo gudoomiyaha oo ku hadleeyay magaca qoysaska ay dhibaatadu soo gaartay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo gaarsiiyo deeqa isugu jira teendhooyin iyo raashiin waxauu sheegay in badi qoysaska ay dhibaato soo gaartay kadib markii fatahaadu barakiciyeen waa ka daalay barakicin isdabajoog ah waxaan u baahannahay in xal waare laga gaaro meertada aan dhammaadka lahayn ee fatahadaha webiga tana ayuu yiraadan wuxauu intaasi ku daray raboobkaalnino kadib waxaan kulan la yeelnay mas-uuliyiinta kenya waxay noo ballanqaadeen inay dhisi doonaan biyo xireenno badan si wax lagu qabto dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee fatahadaha dowladdu waa inay la timaadaa xal deg deg ah waxauu ku booriyey hay-adaha caawiya qoysaska ay dhibaatadu soo gaartay in ay sameeyaan barnaamijyo lacag loogu wareejinayo oo aysan ku deeqin raashiin gargaar ah keli a isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in xiligii fatahaadaha alnino ay dadka qaar bililaqaysteen deeq raashiin ah oo lagu talagalay qoysaska barakacyaasha ah inka badan oqokotonqof ayaa ku dhimatay fatahaadda kenya waxaana guryahooda ku waayay kumnaan kale iyadoo dowladdu lagu eedeeyey inay ka gaabisay gurmadka dadkii roobabku ay saameeyeen kuwaasoo jiray wadooyinka iyo kaabiyaasha dhaqaalaha ee dalkaasi roobka guga او كاورتي باريكا افريكا ايا صامن كويا شي دربابا دلال دورة او كينا تنزانيا اي جبوتو اي كيميدي هن يوضو صوماليا لقى الدقايق فتهاد اني كده ادو قارهان مهلها اذن علامتي فيكو شبال انترنت بلاس و اذيك اي معاميشو انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit sbersecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah